dhowr iyo labaatan sano kadib gegiga diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada cargaabo waxaa ka soo degtay diyaaraddii ugu horreysay oo siday rakaab uu ka mid yahay maarayaha hay-adda duulista iyo mudaharaadda somalilan cargaabo 21 sano kadib waxay ku xidhmaysaa gobollada dalka dhanka hawada flaytkii ugu horreeyey oo maanta ka tegay madaarka diyaaradaha ee magaalada cargaabo iyadoo ay qorshuhu ahaa in kowdii may uu laandinka ugu horeysa oo ay samaysmo balse waxa weeyaan xagga waxa weeyaan shirkaddii falaydka degayay marka waxaan halka ku soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayay marayaha hay-adda duulista iyo madaarada ilaa baynu mahadnaqaynaa inoo suura geliyey inuu suu nimaadno airborka cargaabo daayarti ma oge baashu lixdankii badawladu way ma jirtay rogi lixdankiina way ma jirtay rogi sadexdankiina way ma jirtay iyo maxay ahayd tooy madaarka shirkaddii samaysay iyo madaarada iyo shirkaddan madaarka dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan reer cargaabo nahayn aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa farxad weyn bay noo tahay inaan munaasibadda tan xadhigajarka garoonka ee diyaaraddii horeysana noo soo fadhiisatay inaanu uga mahad celinno mas-uuliyiinta heer qaran waxaanu leenahay hambalyo maareeyaha hogaaminaya diyaaradda waxaanu leenahay maareeye allah yaa baarik ilaah baa mahad iska leh maanta ayna ku simay maanta inaynu maanta garoonkii cargaabo dib loo furay maanta aynu goobjoog wada noqonno saddex bushaaro ama afar bushaaro baa maanta halka ka jira bushaaro waa kow waxa weeye waxaan umaleynaya 2002 muddo la gaadhaya inoogu dambaysay diyaarad soo fadhiistay eriboda kale toddobadii maanta diyaaraddaas ay noo bilaabatay falaystar baa la yidhaahdaa waxa kaliya innaga naynaga rabaa waxa weeye reer salaad inaynu diyaaraddaa buuxinno oo aanay hadhow oran rikaab baan ka waayeysanaaga ma cargaabo talabaad waxaa iskale mar walba xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka mudane muuse biici cabdi ee horseeday mashaariicdan waaweyn ee aan kala go'a lahayn ee ka fulaya gobollada bariga khaasatan sanaag waa aragtaanoo madaarkii maanta waa kaawa inoo furan yahay sida qorshaysanna roweygii waxaa la dhigi doonaa insha allah sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaahay idmo kanna waa wax weynoo inoo sii socon doono waxqabada dekadiiba iyaduna la dhammaystiraya haddii ilaahay idmo oo dhammaystiran oo iyadana xadhigajarkii ka hadhay waddadii cargaabo iyo isku xidhaysay burcoba iyaduna maraysa maxaan ku yidhahdaa gabagabadii oo wax ka yar few kilometers baa hadhay waa aragtaan waxa qabsoomay waa u mahadnaqaynaa guud ahaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku iyo golihiisa wasiirada iyo laamihiisa kala duwan marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta hawshan iyo goobtan aynu joogno inay guul soo gaadho waa ugu horreeyaan hay-adda horumarinta waddooyinka madaxdeeda tiimkii project ee halkan ka shaqaynayay ee buraale iyo maxamediyo dowladda hoose degmada cargaabo oo ugu horreeya maayarka magaaladu oo haddii aanay labadoodaasi nala shaqayn garoonkani aanu dhammaadeen aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa waxaa kaloo mahad celinayaa shaqaalihii ama saraakiishii hay-adda duulista iyo madaarada oo agaasimaha eerbuudada uu halkan saddex bilood u joogay haddaanay wax dheerayn inuu hawsha ka shaqeeyo isuduwaha iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya iyo tiimka argeysa ka shaqaynayo maanta waa maalin weyn waa maalin taariikhiya waa maalin uu dib u furmay garoonkii magaalada cargaabo ee xidhnaa muddo 15 sano ah maanta waa maalin farxadeed qof ahaan qaran ahaan iyo reer cargaabo ahaanba waa maalin farxad weyn inoo ah waxaa mahaddaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda hirgeliyey waxaa reer cargaabo abaal ku leh ciddii wax u qabatay oo ku kulmisay maanta waddadii oo dhammaatay garoonkii oo furmay iyo dekaddii oo dhammaatay nuun u sheegaynaa shacabweynaha magaalada cargaabo iyo guud ahaanba gobolka sanaag iyo inta ku dhowdhow in diyaaraddu ay shaqadeedii bilaabi doonto sabtida soo socota sabtideeda oo ay markaasi si rasmiya u bilaabi doonto xaruntuna ay tahay ilser media isla xaruntaas ayay markaasi imanayaan wixii informationa ee intaa dheerna halkaas bay ka heli doonaan
إسماعيل بكيرات تلفيشة كعالمي قاسان تيفي مقالة عرقابو.